بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامج كني تحناها عافماتك عما فريمها عافماتك مانتا بعد مانتا دو برنامج كنو حكو سابسين هاي طبنك عنتو أو غاستريك سبب كرا أما لاب جيح لغا قادي كرا عانتا وحكو سو كوبي كان دونينا تطبا عنتو أو غاستريك سبب يا كو shukulaatada waxay sababaysaa ama ay keenaysaa xanuunka gastriga iyo laabjeexa. Cabitaanka aashitada leh wuxuu sababayaa ama baa keenayaa xanuunka gastriga iyo laabjeexa. Alkoosha, khamrada, dhammaantood waxay sababayaan xanuunka gastriga ama ay keenayaan laabjeexa. 4. Cuntooyinka dufanka leh dhammaantood waxay horseedaan ama ay keenaan xanuunka gastriga ama laabjeexa. Bunka, shaaha, iyo qaxwaha dhammaantood waxay keenaan xanuunka gastriga ama laabjeexa. Cuntada la shiiday waxay keentaa xanuunka gastriga ama laabjeexa. Hilibku wuxuu keenaa xanuunka gastriga ama laabjeexa. Haddaba, barnaamijkeena fariimaha caafimaadku say kugu soo dhacaan mar walba, please like, share, subscribe. Kambalaal kan furo mahadsanid daawade nabadgelyo.